Hay'adda Cuntada iyo Beeraha dalka Kenya ee EFA ayaa waxay sheegtay inay dooneyso in la kordhiyo suuqyada qaadka ee dalka Kenya isla markaana la gaarsiinayo meelo hor leh. Guddi ka socday hay'addaas ayaa maanta oo Talaado ah la kulmi doona guddiga beeraleyda qaadka dhoofsata, waxaana ay kala hadlayaan sidii loogu caawin lahaa suuqyada cusub iyo xoojinta kuwa hadda jira. Boqolkiiba 90 qaadka ka soo baxa Kenya waxaa loo dhoofiyaa Soomaaliya, waxaana maalintii lagu sheegay 10 tan oo jaad ah. Xog ay baahisay hay'adda xisaabaadka guud ee Kenya ayaa ku sheegtay in qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo dowladda Kenya ay ka heshay lacag dhan 150 milyan oo dollarka Mareykanka ah sanadkii la soo dhaafay. Wargeyska Business Daily loogu magacaabo ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in suuqyada kale ee Kenya haysato qaataan 4 tan oo kaliya toddobaadkii oo dhan, halka Soomaaliya maalinkiiba ay qaadato 50 tan oo jaad ah. Wasiirka ganacsiga dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay in wasaaraddiisu qorshaha qaranka ku dartay miisaaniyadda dowladda ka hesho qaadka dhoofkiisana kala shaqeynayso ganacsatada.